بسم الله الرحمن الرحيم وسلامتهن دمان أمد الصوماليات نداونا يسو سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب دمان جاليد الصوماليات دقن دالك مريكنك قرأهان صوماليات دقن قبل كنبراسكا وحان ربنا إن يلو داقنو معلومات كسابسا تركوبك دالك مريكنك 2020 US Census كاس أو باللابانيا كودة بشا أبريل إسلامركانا فوممك سؤالها tirakoobka dadka oo dhan loo soo dhigi doono boostada bartamaha bishan March ama Maarso si ay uga jawaabaan su'aalaha ku saabsan tirakoobka. Haddaba waxaan ka hadli doonaa waa maxay tirakoobka? Muxuu yahay 2020 US Census? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay tirakoobku? Sidee tirakoobka uga qayb qaadan kartaa? Iyo ma tahay xogta aad siisid xafiiska tirakoobka mid la ilaaliyay oo ammaan ah? Waxaan isdul taagi doonaa dhammaan jawaabaha su'aalahan. Haddaba aan ku bilownay waa maxay tirakoobka? muxuu yahay 2020 US Census tirakoobku waa in la tiriyo qof walba oo ku nool dalka Mareykanka dastuurka Mareykanka ayaa dhigaya in tirakoob la sameeyo 10kii sanaba mar maxay tahay muhiimadda uu leeyahay tirakoobku natiijooyinka ka soo baxa tirinta dadka ayaa waxaa loo isticmaalaa in lagu go'aamiyo sida sanad walba gobolada dalkan Mareykanka loogu kala qoondeeyo lacagaha maalgelinta federaalka ee lagu bixiyo adeegyada dadweynaha sida iskuulada guryeenta isbitaalada daryeelka caafimaadka wadooyinka horumarinta kaabayaasha iyo mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada waxaana in ka badan lacag dhan 675 bilyan oo dollar oo ah qarashaadka dawladda dhexe dib loogu soo celiyaa dawlad goboleedyada dalkan Mareykanka iyo bulshooyinka deegaanada sanad kasta iyadoo lagu jaangooynayo xogta tirakoobka waxaa xusid mudan tira ahaan halkii qof ee la tiriyo gobolka Nebraska in uu helayo gobolka qiyaastii lacag dhan 2,000 oo dollar sanadkii lacagaha dawladda dhexe ee loogu talagalay adeegyada dadweynaha maqnaashaha hal qof oo aan la tirin waxa uu gobolku luminayaa lacag dhan 20,000 oo dollar muddo 10 sano ah intaa waxaa dheer tirinta dadka ayaa go'aamisa matalaadda siyaasadeed ee federaalka iyo dib u habeynta heer gobol taas oo lagu go'aamiyo tirada xubnaha wakiilada aqalka sare ee Mareykanka ee gobol kasta yeelanayo iyadoo ay macnaheedu tahay gobolkii ay dadkiisu yar yihiin ay ka helayaan aqalka sare wakiilo tiro yar gobolkii ay dadkiisu bataanna ay helayaan wakiilo badan haddii aad ka qayb qaadato tirakoobka oo lagu tiriyo waxa aad gobolka aad ku nooshahay ka caawisay laba arrimood oo muhiim ah in uu helo lacagaha maalgelinta federaalka ee lagu bixiyo adeegyada dadweynaha taas oo ay dad badani nolol maalmeedkoodu ku tiirsan tahay iyo in uu ka helo aqalka sare ee Mareykanka wakiilo badan sidee tirakoobka uga qayb qaadan kartaa su'aalaha foomka tirakoobka waxaa dadka oo dhan loo soo dhigayaa boostada iyadoo aan uga qayb qaadan kartid qaabab kala gedisan oo aad jawaabahaaga ku bixisid sida qadka internetka oo qaab online ah oo aad foomka ku buuxin kartid ama foomka boostada lagugu soo diri doono oo intaad buuxisid aad dib ugu diri kartid xafiiska tirakoobka waxaa kale oo aad kula xiriiri kartaa telefoon oo aad macluumaadkaaga ku gudbi kartid qoyskii ama qofkii aan noocyadan ku soo jawaabin waxaa guriga ku soo booqanaya shaqaalaha xafiiska tirakoobka si ay xogta si toos ah uga soo ururiyaan ma tahay xogta aad siisid xafiiska tirakoobka mid la ilaaliyay oo ammaan ah dhammaan shaqaalaha xafiiska tirakoobka waxaa lagu dhaariyaa in xogta shakhsiga ilaaliyaan weligood inta ay nool yihiin sharci ahaan jawaabaha tirakoobka looma adeegsan karo wax lid kugu ah sida uu sharcigu qabo jawaabaha tirakoobka marnaba ma adeegsan karto hay'ad dawladeed ama maxkamad waa sharci darro haddii macluumaadka tirakoobka koox kale la wadaaga ama la siiyo xitaa haddii ay noqoto laamaha ammaanka waxa uu sharcigu farayaa xafiiska tirakoobka in uu xogtaada si adag u dhowro oo aan cidna la wadaagin loona isticmaalo tirakoob ahaan oo kaliya fariintan ayaa waxay si toos ah ugu socotaa dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee degan dalkan Mareykanka gaar ahaan Soomaalida degan gobolka Nebraska magaalooyinka kala ah Omaha South Sioux City Lexington Green Island iyo Skyler haddaba ballanteenu waa inaan qayb ka noqonnaa tirakoobka dalkan ee 2020 US Census